سياد برا وحن كحاسوس تاع تسيود مسح مرة يعني قريه خال لا يد سياد برا شو قال ما قرأت فالمسيو هاي شري يقريه كشري شري دي أيوة ما قار كانوا آه وحن كم ما قال الذي يرد قبيلة ده تيا خال شيء كنا ما يدي كده له أبو سو قادم أبو سو قادم كرب سياد برا وحن كحاسوس تاع وحن كحاسوس تاع دل خيال دل تتكسر ورسي وهي ملحوين عدالي وها وهي ملحوين كمد من الصومالي والله سياد بركو موي ما مقل سياد بركو ونس مقل انا اسمي ناسو غارين با ابا هي وي ما مقلا وحاليغا شيغي دتكنا انو دي عقابي جيري دو وخي ابتر قسمايا وعقابي جيري وخي وانا دتكا سو ربي جيري ماركا وين غران ويني سي لاي وشيغدو ملحوين اينو غران ويني واينو نكو يرينو موها لكن waxaan ka jeclan lahaa aday weydiiyey maanta muuse maxaad ku xasuustaa siyaad barxan aan garanayo waan maqlaawnay maana aqaan ba waxaan ka maqashay sheega ya waxaan ka maqashayna dunyo wuxuu un ba ka maqlaa laakiin ma garanay waxaan wax kaga sheega wax maayo wareeg waayo ma soo gaarin mana aragde waxaan ka maqashay waladu umri laba noo sheegay ee waxaan ka maqluun de inuu reer hirgisi reer bulciyo umadooda uu ninkaasi xasuuqo u dhameeyay wa garad tii taana kuma maagi karo ma soo gaarin aan warar kama hayo marka waxaan leeyahay ninka hadii aad u nitay ilaahay una xarish siyaabra ana xasuustaba man maqliin waxa xasuustay waan maqlaawnaa habeenki had ka maqashay ee taariikhdiisa baan ka maqlaa laakiin ma waxa xasuustaba taariikhdiisa demid yalo noo sheeg ya hata aniga suwaan nin wada ka qabsaday waxa aan leeyahay laakiin walaal taariikh dheer buu leeyahay walaal laakiin ma xasuustaba anuu meel ayo laga sheegay dad shacab weyn ah aan baan maqan ya ya maqan ninka waxaan u rajaynayaa awla allah ku naxristeen leey asaga diaga jannada laga dhowe inagaasi arigisu bar horu rawaxa u dhintay ninkaasi inay weydisid ba maahan ba kalaas ku siinaya walaal siyaad baraya walaal walaal waa maqal laakiin xaq garmaayo waan maqal ka xaq garmaayo oo siyaad baraya ah way ay ha siyaad baraya walaal wax laga sheegay ma xasteen intee horta geesi ahaa oo xoriyadda dalka Soomaaliya ragan la yaabay laakiin hablihiina uu ku daray hablihi uu ku daray laakiin hablihi haduu ku daray ragan waa isku dul qaadan kareen laakiin ma waa uu na xiniyata uu daydaan ka noqoto la xiniyata afto waa nin yidii xoogiyaha ka dhigi doonto weey waan soo la istago qaya waan istago qaya tiin inta uu xireen ugu baadno xalin hadda soo diin weey dadir anaga guriga kugu soo daadan doonaa leena kaasi aad baraa ugu baad xiray muusa xare muusa muusa uu ku jawaabay muusa arinta muusa arinta muuse ayaan ka jawaabayaan la inta dad soo deenweyd afar cishi ka dibad dad soo deenweyd wala saxniya taabanayaa dad waa nin iyo awood aan ku dhigay inuu qorigiisa waysta siyaad barre madaxweyni siyaad barre ee berigi dalka ay soo jiray Soomaaliya ha loonka berigi anigu dad kuma garaacsanay laakiin taariikhdan ka maqlo in dad Soomaaliya doorta xaq wadaniyada iyo daldiska uu ku fiicnaa 190 laakiin yow ninkaas wax laga raacay baan u maleynayaa markuu yiri rag iyo dumar kuway simayeen halkaas ma ninka laga raacay markana anigu taariikhda dub u raacay laakiin markana yow madaxweyne la yiraahdo taariikhdiisa markana ninka dub u raacdo isagoo yar buu libaax soo qabtay baa leeyahay hayaabaha uu ku qaatay skoorka ama uu noqday ma garanaysaa siyaad baxe inuu sanan noqdo waxa ka mid ah inuu isagoo yaroo riirbiyo ambaday markii dambe talyaan ugu diray yaa libaaxa soo qabanaya inuu mariyo oo isagu soo qabto marka yow ninka taariikhdiisa xagga wadaniyada live ee fartaan laamiyo kan ku soconaynaba isagaa dhisay hase yeeshee markii waxa laga raacay laba qodob heerkan la yiraahdo Isaaq heerkan Isaaq oo ku dhamaan waayo waa talabaade waxa kale uu yiri rag iyo dumar ku waysmay intaas ka xasuustaa siyaad madaxweyne siyaad barre kulanka Soomaaliya ahaa markaa
soomaalida xukumeeyay wax badan aanu kama hubo dadka dambeeyabana ma garanaysaa kulladeenii soomaaliya oo dowlad haystay inuu ka mid ahaa dadkii soomaalida dadkii xukumeeyay inuu ka mid ahaa ayaan ogahay qof waliba dee taariikhda xun buu ku leeyahay ninkaa kulle taariikhda uu lahaa nin soomaaliya oo dadkii xukumeeyayna waa taariikhna uu lahaa taariikhdiisa dee ilaahay baa garanaya kowdi markaa qof meyti aniga waxba ka sheegi maaye waxaan leeyahay xukunka imika jooga iyo xukuumadda kale soomaalida ka jira waxaan leeyahay الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد بحوية نرتنك وانين مكارين طي ما نسوق قارين أنا وقت يسيل لكن وحن وشيء قلنا ما راح ذا يقف كستوي لا يحلو ديبو إنه هدي وكبيرة وضد كتاب كله سبحانه وتعالى أو مارتين آيات كله كهري ما ضو أو علماء كهري ما ضو إنه مالهم كذا بين آية قارون أكلة ملك سبع عجبي فرعون أكلة ملك سبع عجبي هل كذا بين إلهي بين قهر مي مركا وحويا كوي مكتشوجانا وضد أصلا بهايا لكن كتاب كبيرة حكم كلاي كبيرة halkii fircoon iyo qaaroon iyo dadkii xumaamareen boo maraya ninkii kitaabka ilaahay dadka ku dhaqa diinta ku amal fala ilaahay kaga baqa magaranaysa nabi suleyman iyo magaranaysa madaxdi islaamka iyo boqoradi islaamka soo maray ayuu iyaguna asaguna wadadoodii maraya marka insha allah dawladda imika joogtana waxaan leenahay ilaahay ka baqa dimuqraadiyadda iyo waxyaabaha ay xambaarsan tahay ee diinta ka hor imanaya هل جوجيو كتاب إلهي الله صنع قضاء والله يا سياد بردي حمان نقولها وانا نقولها نين ده دلك سومالي هو تنتي هوري شنتي سنوات هوري سو عم بو قبسي تو وانك اللام كبرع صعود جاي برع إلى حمر يدوت أفر عشان الله حمر شن عشو صدع الله ما لين بس عنسي لكن مركز دبر دغوا كين دبر قيم بو بلاه يو هولو خلو قبال يو أما إنك سولي دتك هوسية بأخربي أرما لكن سيد وحوي إنك مسؤولكي هذا وحي حمانة دعاء سقاية شا أنت إذا بحمان تسيبه كم مرة وأنا جهور وقبتها يدلك هو قبتها مربع شرط قف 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 دل له واي والله قصوا قبتها يتوب يالك كنت بس قف كي واحد له سو ما أدقن مربع شرط أنت عشوا ورشدات وكسم يدلك هذا لما كده وحي واكيد دم يدي مركا وحياة سقراط وحصوصته وأنا أقول لها حمان نقولها لكن حمان تسيبه مرة وأنا جي